waxmaanta magaalada hargeysa lagu qabtay munaasibad lagu shaacinayay musharaxnimada samsam maxamed ciige oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka saaxiil iyo cabdilaahi jaamac aadan oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee magaalada barbara munaasibadan lagu shaacinay musharaxiinta ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad aqoonyahan odayaal cuqaal dhallinyaro haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay haldoorkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasibadaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa halka waxaa fadhiya laba reer oo reer cadaawa waa odawaa cadaawa iyo yabaal cadaawa la yidhahaa waxaanu soo sharaxnay reer ahaan markii aanu muddo ku jiray arrinkaa ee odayaa loo saaray intii reerka odayaasha u ahayd oo aanu muddo ka shaqaynaynay laba xildhibaan oo midna uu lambarwan yahay uu yahay baarlamaanka midna uu yahay xildhibaan deegaanka ah xildhibaanka baarlamaanka waa samsam maxamed ciige waa wada garanaysaan xildhibaanka golaha deegaanka waa cabdilaahi jaamac aadan cumar halkan waxaa laga shaaciyey laba ruux oo dhallinyarada reer odawa cadaawa waxa weeyaan iyo yabaal cadaawa mataanaha waxaan leeyahay guddida sharafta leh ee soo xushay ee labadaa inanta samsam maxamed ciige iyo cabdulaahi jaamac aadan soo xushay guddida soo xushay ee labadaa reer waxaan leeyahay waa ku mahadsantihin samsam maxamed ciige qoobay oo baarlamaanka berbera u sharaxan iyo cabdulaahi jaamac aadan cumar oo deegaanka berbera u sharaxan waxaanu taageersannahay oo aanu berber taagannahay musharaxiinta ilaa lixdankii baan usoo daba taagnayn rag dooro inamadii dooranay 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 tayo waxay leeyihiinna waa taaban bal haddaba hablahana aan tare ka qaado iyagana aan dooran xildhibaanada halkan maanta la ysugu yimi ee in laga shaaciyo oo yabaal iyo odawaa oo reer cadaawey intay guddi u saareen oo naaqisheen oo indhaindheeyeen ay soo xuleen marka ugu horeysa waa samsam maxamed ciige oo baarlamaanka ah waa lambar wan oo gobolka saaxiila iyo cabdulaahi jaamac aadan oo golaha deegaanka ah oo lambar tuuya odayaasha reerka haddaan ka mid ahay waxaan anigu aan taageersannahay inantaa musharaxnimadeeda iyo inankaa musharaxa labadaa musharax waan u soo dhaweynaynaa samsam oo aan u arko inan qiimo leh oo galaangal badan siyaasadda ku leh xilligan oo aanay musharaxad ahayn ama xildhibaan ahayn xilligan oo ay galaangal fara badan ku leedahay siyaasadda oo ay ka muuqato xilligan dalkan jamhuuriyadda soomaaliland meel kasta oo loo dirana aan ku odhanaynin sahay magaysata laakiin kula lugaynaysa oo kula raadinaysa qofku wixii uu doonayey ilaa ay ka soo dhammaysana aan fadhiisanayn inantaas inanku waa la mid cabdulaahi jaamac aadan waa la mid aan u mahadnaqayo guddida 15 xubnood ahayd ee kala saaraysay musharaxiinta reerka u tartamaya golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba oo iyagana aada ugu mahadnaqayo haddii aanu nahay dhallinyarada beesha yabaal cadaawe iyo odawa cadaawe waxaanu ku garab taagannahay go-aanka ay soo saareen ayaanu kala midaysannahay waanu kala midaysannahay samsamna hiiliyo hooboon la garab taagannahay hiiliyo hooboon la garab taagannahay waanaanu la howlgelaynaa inaanu sanadkan maanta in badan baa ragga loo luulay baan ku yidhi tacabka waxaanu u luulaynaa sanadkan samsam maxamed ciige iyo lamaanaheeda
عبد الله جامع وعويان هبلا هوس بالوردقة هو الله يسع نرمى يسع ييذا نقرب تقرير أنا كان ولدنا أنت سكدب وحيدون هالكاس كهذا شيء مشرح سمسم محمد عجي وحين هالكاس وقم هالنقضي جددي أصو دورتي إن أيو ترتنتو دور شدا قلها وكلدا Soomaaliland yadweynahi kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi een waxaan ka mahadcelinaya qof kasta oo halkan igu soo ajiibay inuu ii yimaado waxa kan aniga oo ka wakiila musharaxa kale ee maanta halkan een safar shaqo ugu maqan een dalka dabadiisa ah een Cabdullaahi Jaamac Aadan een aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa in kor la ii qaado la ii soo leelinayay maadaama oo siyaasiyad noqday inaan soo maro caqabadaha qofka siyaasiga ay maro ayaan ku mahadinayaa inay reerkaygu macallin ii ahaayeen anaan arday waxa waxa weeyaan een waan kala bartay imika waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadcelinayaa gudidii la soo xulay ee 15 xubnood reerka ka koobnay ee reer Yabaal Cadaawe iyo reer Odowa oo loo yaqaan Gaashaanbuur ay soo xuleen iyagoo gudidaasi ka timi miyi iyo magaalaba la isu keenay oo nimba meel laga soo qaaday dabeedna tartanna la galiyay annaga iyo dad badan oo faamiliga ah waxaan uga mahadnaqayaa gudidaas waqtiga ay reerahooda iyo geelooda qaarba geelooda ka yimi qaarba reerahoodii ka yimi qaarba dukaanadoodii ka xidhnaa muddo dheer ay arrintan u jireen oo u dhabar adeegeen sidii reerkan u midoobi lahaa ee loo kala reebi lahaa musharaxiinta reerka aad iyo aad baan adeerayaal qof kastaba karaamadiisa iyo magaciisa aan ugu salaamayaa jisaa allah khayr iyo aad ugu mahadnoqo adeerkay oo markii ugu horeysay muddo 2 sano ka hora ii suura geliyay inaan reerkan ka dhex tartamo iiguna dhuftay shaambada qalbigayga iyo calooshaydana aan uga ducaynayo ogaxayna inuu halka ay soo gaarsiiyey waa adeerkay Muuse Xirsi Abokor Muuse Dalab aad iyo aad baan adeerkay halkan aawada uga marinayaa aan leeyahay adeera Muuse Xirsi Abokor Cabsiiye Muuse Dalab agtayda qiimaad ka leeday inanta adiyood wax ka shatay baan ahay waan adeero aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa jisaa allahu khayr aniguna abaalkii aad iga shatay biidmillaahi kariim reerka iyo intaba waan u gudi doonaa Cabdiqaadir Maxamed Waxsan Aerial TV Hargeysa.